فكره جيبوتي نوشه جيبوتي امه جيبوتي ما انت وي كغاجونيسا رفاد يتعب كجنا بلا سكول باناي بلا عاصمات باناي بلا نور باناي نوشه امه ري جيبوتي وهي كوسيسا بقول كيف وحن وين كرا بقول كيف كوتم بركوسيسا امه هرغيسه كنول امه هرغيسه كنول اي امه جيبوتي اسكو مدوا امه هرغيسه لوغلي امر سومايلان دولت ما احتراف ميل وي كان نول في عنت امه جيبوتي anigu sultan abdalla dabarkaale 100% waan soo dhaweynayaa waa mid oo dad maanta fursad oo ay heshay dawladda Soomaaliland fursad bay shidahba sababtoo ah markaan ku leeyahay Djibouti madaxweyne ma helin goow iyo labo xasan gule ismaaciil uu galay ee ma fiicnaashay oo sababtoo ah dikraha Djibouti nolosha Djibouti umada Djibouti maanta way ka gaajoonaysaa rafaad iyo tacab baan ku jirnaa بلا سكول باناي بلا عاصمات باناي بلا نور باناي نولش امته ري جيبوتي waxay ka hooseysaa 100% waxaan oran karaa 100% koton bil ka hooseysaa umada hargeysa ku nool umada hargeysa ku nool iyo umada jiibuti isku ma dhawa umada hargeysa lagu leeyahay maar Soomaaliland dawlad ma ixtiraaf ma helin way ka nolol fiicanta umada jiibuti sidaa dareed jiibuti ma fiicayshay waana mid dibta taagan baan kuu sheegayaa Cabdi Shakuuro horta umada Soomaaliyeed wayna gabtay Soomaali markaan ka hadlayo in la Soomaaliland iyo Soomaalida kale ee Muqdisho iyo inta kale oo dhanba iyo Ethiopia wayna gabeen maxay noo gabeen nolosha aan ku jirno Djibouti nolol aad marayn kareysin ma nolol waxaan ku jirnaa to ugu xun adduunka marka Soomaalinimada iyo Ethiopianimada markay ku leeyihiin allo umada Djibouti walaal baanahay allo madi jutas wayaan ilaahay ka yaaba ilaa naga naxay waa tahay hel madi jutu walaal Soomaali way garanaysa hargeysa way garanaysa nolosha aan ku jirno marka aad leedihiin Djibouti waa walaaladeen Soomaali baan naga ma naxaysiin waxa weyn waa noo saxab aynu tole ay aan dareeso dadu tole Soomaalida noo kaado oo ina soo eegto oo itra waa niga gafnay waa niga aamusnay taliskaas wuxuu nii geystay ese maanta umada reer Djibouti waan garab taaganay waa ilaahay mahadi Ethiopia saasileeg Ethiopia way naga seexantay way naga aamustay